madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qada sharaf waxa uu ku maamusay golihii wasiirada ee la soo shaqeeyay muddadii ku simanayd 7 sano ee uu hayay hoggaaminta dalka Soomaaliland ugu horeynta halkaasii waxa ka hadlay safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta ambassador Baashe Cawil Cumar oo madaxweynihii hore ee Soomaaliland oo halkaasii aan goob joog ka ahayn uu soo wakiishay waxana uu sheegay in Silaanyo ugu talagalay qada sharaftani inuu ku maamuso golihiisii wasiirada sidii quruxda badan ee ay u soo shaqeeyeen hadaladiisina waxaa kamid ahaa ka kooban mas'uuliyiintii ugu waaweynaa xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee maanta halkan qada sharafta ugu yimid ee ka soo ajiibay ee uu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo ka wakiil ah madaxweynaha iyo caayiladiisa waxaa runtii aan ujeedadu ahayd oo qadadan loo sameeyey in madaxweynuhu uga mahadceliyo mas-uuliyiinta la soo shaqeeyay wasiirada wasiiradoolayaasha wasiir ku-xigeenada muddada 7 sano ee uu xilka hayay ugana mahadceliyo sidii hagar la-aanta ahayd ee ay ula shaqeeyeen madaxweynaha waqtigaa islamarkaana uu madaxweynuhu dhanka kale uu wasiirada u sheega ama uu dee xusuusiyo inaanu hilmaansanayn ama loobin doorka muhiimka ah ee la soo qaateen waqtiga xukuumaddiisa oo jirtay dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo qada sharaftaasi ka mahadceliyay xubna ka mid a golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo Silaanyo de markuu noo yeedho nin waliba magac iyo sharaf iyo maamuus bay u tahay inuu soo ajiibo waayo de waa dabalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayay harsanayso iyo faamiligiisu waxay ka mid tahay waxaynu noqonaynaa dad aan khasaarinay midhihii ay beereen oo imika baxeen waxa kaliya nala gudboonina ay tahay inaynu taageerno oo xisbigaasi aanu araxda ka leicin iyo madaxweyneheni horeba garashada uu gartay inuu in casuumo cidda soo ajiibtayna mahadeeda leedahay inta marka laga yimaado waxa weeyaan guul bay noo tahay in xisbigeenni mar labaad talada qabto waxaanu si kaliya laaba qalbi furana oon halkana uga ducaynaynaa madaxweyneheni jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo madaxweynaha inuu loobi karno madaxweynihii mandeelihii Soomaaliland oo noo fidiyey gartay inaanu isu nimaadno qadan nagu casagootiyo madaxweynaheni waan uga mahadcelinaynaa casubadan iyo Baashe oo isaguna wakiil ku ah waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ku daro wax fiican baad waana loo baahnaa runtii deynaa isxusuusano isu nimaadno sagal beeldeer Home Cable TV, Argeisa.